dawladda Soomaaliya ayaa war saxaafadeed ay maanta soo saartay waxay kaga hortimiyay isla markaasina sharci darro ku tilmaantay heshiiska maalgashi ee dekedda magaalada Berbera war saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo dekedda Soomaaliya ayaa waxa uu dhignaa sida tan waxa warbaahinta lagu baahiyay inuu jiro heshiis ku saabsan maalgashiga dekedda magaalada Berbera kaas oo u dhaxeeya shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta iyo dawladda federaalka Itoobiya sida uu qeexayo heshiiska warbaahinta lala wadaagay shirkadda DP World ayaa yeelanaysa saami dhan 100% halka Soomaaliland ka yeelanayso 30% dawladda Itoobiya ayaa iyaduna yeelanaysa 90% saamiga dekedda Berbera wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda oo wakiil uga ah arrimaha dekedda dalka oo dhan xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay cadeynaysaa kow in dawladda federaalka Soomaaliya aysan qayb ka ahayn cidna aysan u wakiilan in heshiis lala saxiixdo shirkadda DP World laba in heshiiskaasi uu lid ku yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed saddex in habraaca loo maray heshiiska uu yahay mid aan waafaqsanayn dastuurka ku meel gaarka ah iyo shuruucda kale ee u yaalla jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sidaasi darteed annagoo cuskanayna ayay yidhaahdeen qodobka kor ku xusan waxay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda caddaynaysaa in heshiiskaasi yahay mid aan waxba ka jirin waxayna ka digaysaa heshiisyada noocan oo kale ah ee baalmarsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga dawladda federaalka Soomaaliya waxay soo dhaweynaysaa cid walbo doonaysa inay maalgashi ku samayso khayraadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka hase yeeshee waxay caddaynaysaa in hay'adaha dastuuriga ee dalka oo keliya sida xukuumadda federaalka iyo baarlamaanka federaalku ay yihiin kuwa keliya ee ku shaqada leh go'aanka gaarista iyo ansixinta heshiiskan iyo kuwa noociisa oo kale ah cabdiraxmaan axmed ilsar wararka star tv